dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa saaka isugu soo baxay ololeyska wax u qabsaa oo lagu nadiifinayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana ololahaasi nadaafadeen si weyn uga dhex muuqday mas-uuliyiinta shaqaalaha kambaniga wax sanhaye oo aroornimadii hore ee saaka u soo qalab qaatay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ololahaasi lagu nadiifinayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Marka hore waxaan salaamayaa golaha deegaanka ee caasimadda ee la doortay iyo maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Oge. Waxaan leenahay waan idinla qabanaynaa hawsha anagu inta karaanka iyaga anigu waxaan ka mid ahay qoladeeda waxaanu ka mid nahay halwadeenadii waxsanahay herbal meheradii waan soo xidhnay waxaan u soo xidhnay inaan dalkayga ka shaqaysano oon la shaqeyno nimanka firfircoon ee u soo baxay golaha deegaanka. Dee ummadda Soomaalilana waxaan leeyahay meel kastay joogtaba dalku waa dalkiiniyo ka shaqaysta oo dantiina gaarka ka horreysiya danta guud ee caasimadda. Waa ganacsadaha isalqaamay ee maanta hiirtii salaadkii subax dooxa bartikiisa soo galay isagoo ka tukaa qof wata ee garamaantii koofiyada u soo xulay ee qalabkii xashiishka u soo qaaday ee lagu guraayey. Waxaan baaq dheer u dirayaa ganacsadayaasha Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, sidoo isku xilqaamay wax sanhaye oo kale inay isku wada xilqaamaan. Daawanayo waa dalkaagii farquri fool ma dhaqday baa la yidhi. Shacabkii haddaanay iyagu xukuumaddii iyo martay dowladdii hoose la shaqaynay oo anigu daafadana qalka igi ka soo qaaday anaan gaariga saarin oona halkii loogu talagalay la geynay. Dee waa adiga arkaya hiliblaha, iminka waxaa lagu dooxan, iminka daadma maraya waa adiga arkaya biyaha taagan. Waa suuliya baa lagu yidhi, suuliyada eeriyada ku yaalla in la wada ganaaxa haboon. Midda kale anu maayirka cusub fariin baan u diri lahaa. Waxaad aragtay magaalada Hargeysa waxaa meherad ku yaalla, biyaha lagu soo masaxo dee wadooyinka lagu shuba. Marka waxa weeyaan wax alla wax shaqaynaya ma jiro. Dowladda hadday wanaagsanaatana shacab wanaagsan bay ka soo dhex baxdaa, hadday xumaatana shacab xun bay ka soo dhex baxdaa. Annagu annaga xun haddaanu shacabkii nahay. Xogayaha dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha kambaniga wax sanhaye, kuwaasoo saaka si weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed ee lagu nadiifinayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Kambaniga wax sanhaye herbal and natural oo runtii si muuqda ama muuqata oo ka duwan sida ololayaasha loo galay ayay u soo galeen. Aad iyo aad baan idinkana ugu mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalahooga iyo madaxdooda oo halka kan ku sugan. Waxaan leenahay waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waana dooxiinnii oo aad nadiifinaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin kambani ahaan, shaqaale ahaan, intaba waa idinku mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya magaca dowladda hoose. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star, Hargeysa. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.